ilmo uur galay lama soo ridi karo, ilmo ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ayaa uur galay lama soo ridi karo. Ilaahayna waxyaabuhu kala dardaarmay bay ka mid tahay haweenkaasi inaanay caruurtooda laynin, markaas haddana waxaa la sii raaciyay walaa yaftariinahu, inaanay been abuuranin. Buhtaan, been abuurad, bayna aydiihinna waarjulihinna, been abuuradku ama been abuurad hadal ha ahaadayo buhtaan qof laga samaynayo, ama jamhuur almufasiriin sida ku fasirayaan ha ahaado been abuurad ku saabsan ilmo laqiiq ah, yacnii ilmo aanay dhalin oo intay soo qaado ninkeeda ay tidhahdo innagaa dhalay, ama ilmo zina ah oo ninkeedu ka dhalin oo ay tidhahdo waa caruurtu ka mid yahay oo adaa dhalay. Mid kastaba ha noqotee caruurta inaan la dilin baa alle subxaana wa tacaala ballan lagaga qaadaya. Caruurta dilkeedu jaahiliyadii horena way samayn jirtay, oo waxaa laga yaabaa markaa imika taariikhda aragtaan inaa yaqyaqsootaan oo tidhahdaan qof nool oo soconayo intu aabihii soo qabtay ama hooyadii soo qabataaba xabaal lagu ridi jiray oo lagu aasi jiray, dadkan xaggay naxariistu ka tagta. Laakiin kan iminkiiba waa xabaal nololis. Ilmo uurka ku jira oo nool oo dhaqdhaqaaqaya oo bini aadama ayaa inta dhakhtarka la tago ayaa bahal birasita loo geyna yaale dhakhtar baan ahay, dhakhtar maaha, waa jazaar, waa kan xoolaha gowraco kale. Dhakhtarnimo maaha qof bini aadam oo inta maqas loo qaato kolna lug yar lasoo gooyo halka lasoo dhigo, dhib yar lasoo jaro halka lasoo dhigo. Waxa uu samaynaya waa qof bini aadam ah ayaa maqas inta la geeyay marna madaxa lasoo goynaya dibadda lasoo saaraya, marna jeeniga yar dibadda lasoo dhigaya, marna lugta yar dibadda lasoo dhigaya. Markaasaa lagu leeya waa aboorshan oo gabadhu miyaanay xaq u lahayn inay ilmaha iska soo saarto. Ma waxaa macquula qof bini aadam in la googooyo oo haddana la yidhahdo waa xaq qof bini aadam oo kale leeyahay? Maxaa u dhexeeya ilmuhu lix bilood todoba bilood in la soo rido iyo hadduu dibadda usoo dhacba inay islaantu cunaha ku dhigto baktiiso? Markuu soo baxo haddii la baktiyo waxay ku odhanayaan qaanuunka qabanayo qof baa la dilay. Laakiin markuu halkan ku yara qarsoon yahay haddii kolba lug lasoo jaro qaanuunku qaban maayo, waa dulinimo kale, waa isla noocii un. Laakiin caqliga bini aadamku waa wax aad u yar, waa angalka wax laga tuso. Caqliga bini aadamku gebigiisuba waa angalka viyuga wax laga tuso. Kii horena viyugay kuu tuseen waxa weeyaan viyu aad u fool xun oo ah qof nolol xabaal nololiyay, kanna waa viyu xorriyadaba lagaa tusay. Gabadhu miyaanay xor ahayn, miyaanay xaq u lahayn nafteeda bastangarayso iyadu go'aansato? Yaani xaqu lahayn waxa caloosheeda ku jira in iyadu ka taliso? Angal yaroo kalaa lagaa tusay, laakiin laguma tusin qofka nool xuquuqdiisa meesha ku jira. Qofkan isagu meesha ku jira xaqiisa waa lagaa qariyay. Idan ilaahay wuxuu ballanku nebigu ka qaadayay haween alla iyo rasuulkiisuba ballan kaga qaadeen waxaa ka mid ah walaa yaqtulna awlaadahunna, caruurtooda inaanay laynin, ama mid daba jooga ha ahaado, ama mid uur ku jira ha ahaado, gaajo iyo baqatoore inaan loo dilin. Ilaahay baa dadka arsaaqa, ilaahay baa dadka arsaaqa taa ogsoonaada. Bashar batay iyo bashar yaraaday waa falsafad odayaro masiixiyi dunida kusoo kordhiyey oo wadaad ahaan jiray, wadaad dhaqaalayahan oo kristan oo ingiriis oo la yaqaanay. Falsafadii ayaa laynoo buunbuuniyo laga dhigay basharku inuu baaba'ayo. Ilaahay baa kownkan ugu talagalay waa qadara fiiha aqwaataha, inta dad ku nool ilaahay baa quudkoodana ku udeeriyey. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala kullamaa bini aadamku baahidiisu ay korodhaba oo dadku soo tiro bataanba, ilaahay futuuxaad cilmiyi uu furaya qaab cusub ay waxu beeri karaan ama waxu soo saari karaan. tiradu markay badataba way cusub baa la furaa subxaana wa tacaala ibni aadam noolaan karo. Waxaa laga yaabaa hal hektar waagii hore inta laga beeri jiray maanta in laga beero islaba ugu filan, sababtuna ay tahay un futuuxaadka cilmiga ilaahay bini aadamka u furay. Idan wasaaishu siday doontaha u korto ilaahay baa ballan qaaday wa qadara fiiha aqwaataha, meesha lagu nool yahay quudkeedu inuu yaallo. Saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyay walaa yaqtulna awlaadahunna, caruurtooda ayay dilin. Yaanay been abuuranin baa ilaahay leeyay haweenka, oo ilmo aanu nin ku dhalin ama aanay dhalin yay ubadkeeda ku darin. Ilmo aanay dhalin waa laqiiq ay soo qaadatay. Qof bini aadam in lasoo qaado koriya diinta waa ka mid, laakiin in loo nisba sheegtaabaan ka mid ahayn. Yani qof inaad ka naxdo ilmo la tuuray intaad soo qaaday inaad koriso waa wanaag aad samaynayso, waa khayr. Laakiin ha ku abtirinin oo cid aan dhalin ha ku nisbaynin oo ha ku tirinin, ama laqiiq ha noqdo ama waladu zina ha noqdee, iftiraagaana inaanay la imanin. Wallahu aclam wabillahi tawfiiq.